قلي نو مالي بي قلي انجي جو وحير بالله ما من صعصي وان قلي نو كاس يمغلي يسجى يستبري روح نقور بحرسا درين كاغا مانتا فرحدت ay adigii inaan kaagi idin kulmisay isagoo deeq wax barasho u helay inuu ugu baxo dalka Taiwan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan maanta in inankayga ugu jiro iyo sadanino kale qeyrkiya oo koorta dibadda loo dirayo waa guul soo hoyatay Soomaaliland aan waalidkii ubadka dhalayna waa guul jabriida Soomaalilandna waa guul waan ku faraxsanahay halkaan waxaan leeyahay dhalinyaradi kalena ha ku daydaan halkaa ka wadaan waxa dadaala maanta dareenkaaga farxadeed ku gaarka hadii aad istaraac cabirba maxad waxaan ku cabiray dareenkaygu 100kiiba 100 ano inankaygi berber taagan oo maanta xaflad ka soo qayb galay xafladdiisi oo maanta dibadda loo dirayo oo waxbarasho in dibadda uu tagayo aad iyo aad baan moraalkaygu waa heer sare aan waxaad ka mid tahay ciidamada badda ee Soomaaliland aan bal ka waran adigoo qarankaagu adeegaya inankaagina si xor iyo xalaal ah inuu ku soo baxay tartankan deeqda waxbarashada aan shaqeynayay imka dadkii xurriyad ka mid ahaa in intaan waan joogay ciidanka qaranka aan kulkooda ka tirsanaa imka ciidanka badda ka tirsanay ee taliska guud in intaa de waan shaqeyno kabuhu buurka kabaan naas ka furay in waxaan u adeegaynaa dadkayga iyo dalka iyo diinteeda in adeebka ku runyahay in inankayn imankay berber taageerada arkayso waxa la ilaa Shaafiic Cabdi Nuur diiriye masaluhu ku dhashay 49kii in quraankiina ilaa awal iyo aakhirkaas ku dhameeyay haddana wuxuu galay in dugsigii qalin uu maalii bi qalin aan geeygu ugu xiray bilaahay ma nusa saacasii oo qalin uu kaas imaqlaya isaga istibari sigi dariga masalaana wuu ku galay haddana Daawud Gadeera ku qoray Camuud wal iskeer dilo doona waa ka soo celinay jaamacadda Hargeysa dadka ka qalin jabiyay maantana waa ka berber taagan waa guul ilaahay waalidiinta kula midka ah naftooda askar haday yihiin haday macallimiin yihiin iyo haday bulshada qaybeeda kala duwan ba waa adeegayaan iyagana maxaa waxaan farayaa aqoon darro waa diin diin darro waalidka waxaan la ku dadaalaan ubadkooda siday mustaqbal ay u gaar lahayeen iyagana wax ugu filan lahayeen hadii kale halkan uu waxbagta iyo qaadka ku cun doona hadaan deewadka lagu tabcin alxamdulillaah horta goor ilaahay ba mahalle no suurtagaliyeen aan ku soo baxno in ardayda deeqda heshay een wallahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay oo aan ku faraxsanahay dhamaan aniga iyo ardayda kale ee ku soo wada baxday inaan maanta xafladan ka soo qayb galno marka dareenkaygu wallahi lama cabiri karo aad buu kacsan yahay waxay kaaga dhigantay bal maanta farxadani waxay kaaga duwan yihiin farxadihii kale wallahi de horta nolosha hadba meel bay taagan tahay farxadani wax weeye oo farxadaan qiyaasi karin waalidkayga la soo qayb galeen ardayda kaleen classmate ka ahayn laftarkooda ku soo wada baxnay scholarship-ka marka dareenkayga lama cabiri karo cilmigana aad Shaafiic ugu tagayso dalka dibadiisa gaar ahaan Taiwan waxaad is leedahay qarankaaga iyo dalkaaga buu ka walaalo waxaan u tagayaa caafimaad ahaan baan u tagayaa oo caafimaadkan soo baranayaa marka insha Allah hadhow waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo inaan noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa u adeegay maadaama scholarship-kan aan ku soo baxnay uu yahay scholarship Soomaaliland la siiyay wadalkii la siiyey hadhow insha Allah wax noo qorshaysan markaan soo noqono inaan wadankii ugu faa'iideynayno wax ku celinno Shaafiicu abaha mujaahid buu ahaa adiguna inaad mujaahid noqoto dalkaaga naftaada u hurto diyaar ma ah diyaar baa raay insha Allah sidoo baa ugu soo halgamayay inaadna ugu halgamayay insha Allah hadii Allah yiraahdo waxaad fariin u diraysaa daada kula mid wax weyn walaal waxaan fariin u dirayaa dhalinyarta la midka inay insha Allah aqoonta ku dadaalaan si mustaqbalkooda hadhow toole way fowdankoodana ay wax ugu taranyay dalkoodiiba dadkoodiiba waxaan kula talinayaa inay wax bartaan oo aqoonta ay ku dadaalaan